kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qaybtii afaraad ee barnaamijka Hayaan. Barnaamijka Hayaan qaybtiisa afaraad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jaga ama boosinta dumarka. Doorka ragga ay ka ciyaari karaan sidii dumarku ay uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka 2016 la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan. Waa barnaamijka marti noogu ah Muna Xasan Maxamed, guddoomiyaha midowga ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, guddoomiyaha xisbiga Kulan Mudan Cabdiqaadir Maxamed Cismaan Cabdiqaadir Barnaamij, iyo Maxamed Abuukar Zubeyr oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka. Waxaan rabaa inaan su-aasha koowaad aan uga dhigo. Daraasad laga sameeyey dalal kale oo badan waxaa lagu ogaaday in dumarku ay ku wanaagsan yihiin wax ka qabashada arrimaha bulshada oo ay ku wanaagsan yihiin ilaalinta xuquuqaha caafimaadka. Maydan la tahay haddaba in arrimahan oo la muujiyaa ay wax badan ku soo kordhin karto dumarka Soomaaliyeed. Su-aashaas waxaan ku bilaabayaa Muno. Mahadsantahay Dulyar, anigu waxaan leeyahay waxbay ka qaban karaan ilaalinta xuquuqda caafimaadka iyo midda guud ee bulsho ahaaneed. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa wadankan dhibaatadii uu soo galay, waxa dhexda u xirtay ee caafimaadku istaagay, ee horumarinta bulshadu istaagay, ee xanaaneynta caruurta iyo badbaadinta kasamanta bixinta colaadihii wadanka ka dhacay uu istaagay waxay ahaayeen dumar. Marka waxaan isdhihi karaa haddii arintan la xoojiyo, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha iyo hooyooyinkaba oo isbiirsaday, waxay muujin karaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay caafimaad hesho, waxay muujin karaan in guud ahaan ummadda ay iscafiyaan. Waqtigan oo kalento wasaaradda caafimaadka qofta mar ahaysa, wax badanaa iska bedelay. Yani sidii hore ma ahan, gobol kasta oo wadankan ka tirsan daaweynay gabadha u geysay ee wasiiradda ah waxay la socotaa maraaxiisha iyo isbitaalada. Awood wadanka yuusan lahaanin oo dowladdii iska daciifa, laakiin inta karaankeeda gabadhu way qabatay. Waxbarashadoo kalento waad aragtay waxay kore u kacday, oo ma jirin iskuulaad inta laysu keeno laga hirgelinayo imtixaan guud oo dowladda Soomaaliya hoos imaanayo. Taasina way dhacday sanadkan in la qaadana waa rajeynaynaa, hadda way bilaabatay. Aad baad umaadsan tahay Dulyar. Anigu waxaan aaminsanahay in maxaladay wax badan ay ku kordhin karto bulshada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, dumarku waxaa xaqiiqa ah inay aad iyo aad ragga marka la fiiriyo ugu dhow yihiin bulshada, inay ugu dhow yihiin caruurta ay la nool yihiin, in ay yihiin dadka xogogaalka weyn oo ah maxaladay qoyska ay ku dhex nool yihiin. Ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayana wuxuu ku bilaabanayaa qoys. Qoyskii oo batay oo maxaladay tarmeeyay ama qoysaskaasoo dhan ee Soomaaliyeed isu tagay ayaa ummaddii Soomaaliyeed noqotay. Soo qoyskiina waxaa hogaan oo kuna dhex jira xogogaal weyn oo ah dumarka ayaa ah. Taa darteeda dumarka marka qoyska dhexdiisana waxyaalahan dee mataqaanaya adeegyada bulshada ay u baahan yihiin waa waxa qoysku u baahan yahay. Qoysku waxay u baahan yihiin caafimaad, qoysku waxay u baahan yahay waxbarasho, caruurtu waxay u baahan yihiin maxaladay in la kaargareeyo oo mataqaana la xanaaneyo. Intaasay u baahan yihiin. Intaasina qof ugu xogogaalsan ama ugu dhow dumarka ma jiraan, maadaama ay taa tahay runtii wax badan ayay ku kordhin karaa ayaa la oran karaa. Taya waa la tayeen karaa maxaladay caafimaadka waa la tayeen karaa. Wayba kasii qurxoon tahay haddii qof dumar ihi ay mataqaana wasaaradda arrimaha waxbarashada ay u noqoto hogaan wasiir caafimaadkaba ay u noqoto. Sida su-aashu ay u dhigan tahay waa si aad u qiimo badan. Arrimahaas ay ka mid tahay caafimaadka, ka mid tahay corruption la dagaalinta, horumarka, isqabqabsi la-aanta siyaasadda gudaheeda, sida hadda ra-iisul wasaare madaxweyne ay isku dhaganaayeen 4 sano soo dhaafnay oo sanad walbaba dagaal lagu jiro iyo baarlamaanka oo motion oo lagu jiro, waxay la tahay waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Waana arrimo runtii dumarku ay kaga firfircoon yihiin ragga iyo nabad. Waxaa lagu muujin karaa marka kaambeynka ay ku jiraan. Qof kasta Soomaali waa dareemayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis markuu isbarbar dhigo qofka oo guriga iyo isku hayntiisa iyo ka warqabtiisa ku fiican waa arrinta oo qoyskeena. Markii banaanka la tagana gabdhaha oo wax noqdo oo jaga qabto, xataa markii la joogo NGO-yada gabdhaha waa ka waqti badan yihiin shaqada, waana shaqadoodu waa ka miro dhal badan tahay. Waata waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Yaa damaanad qaadi karaa in dumarku ay heli doonaan qoondadooda kuraasta baarlamaanka ee doorashooyinka soo socda 2016 dastuurka mulaynaya xaggeysaaya? Waad maadsan tahay. Wax damaanad la dhihi kara ma jiraan. Maxaa yeelay
dhaqan ayaa wadanka Soomaali ah runtii jira dhaqankan waa dhaqan soo jireen ah ee maskaxda dadkii mataqaanay aad iyo aad u shiiqiyay dowlad kiree taa waxay u baahan tahay waqti in loo qaato sidii loo baabiin lahaa sidii loo dhaqi lahaa haba lagu kalbadnaado maxarada ay qabaailada Soomaaliyeed ee deegaanada ay ka soo kala jeedaan ee qabaailada qarkood aad ay conservative u yihiin maxarada ay dad aan isbedelkaas doonayn inoo xaq jir ay ka yihiin inay dumarka keenaan ama ba ay siiyaan kuwootadeeda siiyaan waxaad arkaysaa qabaailada qarkood ee Soomaaliya ee baarlamaanka ku leh kuwoota aan caadi ahayn ama 14 xildhibaan ama 15 xildhibaan hal dumarna kuma jirto 15 kaas xildhibaan qabaailada qarkood waxaad arkaysaa 7 ama 4 ay leeyihiin mid unbaa dumarka ah mid ayaa dumarka ah marka waxaad moodaa qabaailada qarkood inay ku adag yihiin inay ku adagtay inay dumarka keenaan wax kalena ma aha nacayb ay dumarku u qabaan ma aha laakiin waa fikirka laga aaminsan yahay ee dhaqankii soo jireenka ahaa oo ah dumarka inay qayb ka ahaanin arrimaha siyaasadda ay yihiin kaliya kuwa carruurta damaan qaad runtii ma jiri karo laakiin waa wax u baahan olole in loo sameeyo in kuwootada soo boqolkiiba soddon la xoojiyo gabdhuhu laftigooda dhankooda waxay u baahan yihiin in la awoodsiiyo in mataqaanayo codkooda ay sare u qaadaan inay xuquuqdooda u doodaan inay qayb ka qaataan laakiin habla iska fadhiya meel oo aan xuquuqdooda u doodaynin iyaga aan isoo bandhigayn aan la awoodsiinayn iyaga ruuxooda is awoodsiinaynin iyaga laftigooda way adag tahay in fadhigooda lagu geeyo kuwatada ama la dhawaan xaaladaha xushmo u adkaanaysa waad ogtahay xaalada siyaasadeed ee dadka Soomaaliya waxay u baahan tahay wax kasta ahe aad doonaysa inaad u dagaalanto balan mana siina mara gacan taagaysaa agaasimaha anigu midaan kaga soo horjeeda fakarkiisii ahaa in dhaqan uu ka hor yimaaday gabdhuhu inay kaalin mugla ka qaataan siyaasadda dalka waxaan la yaabanahay dhaqanka aniga ii diidi waayey ee xilligii dhibaatada jirtay ee anoo birmageedaha korkayga la isku dilaayey ee caruurtii korkayga lagu gowracayey ee la ikufsanayey oo ka hor istaagi waayey ee ka hor istaagaya inaan kaalin ku lahaado siyaasadda dalka iyo aayaha dalka la igala tashto ee qaybna ka ahaado talagelinta dalka taasan diidanahay yani waxyaabaha maskaxdeeda iska hor imaanay noqdeen in xilliyadaas xilliyada adka aniga la xanaaneyn waayo xilligan oo aragtay in gabadhu ay wax bedeli karto oo wax baratay oo aqoon leedahay oo wax laga yaaba ustaadka hadii ag fadhiyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka waxa laga yaabaa inaan isku digriinahay maybe waa master ama mastera ahay haddana dhaqanka ay hor imaanayo waxaan aqbali kara ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed marka aniga cabsida aan ka qabo waxay tahay inay heli waayaan qoondadooda waa taa markale waxaan rabaa barnaamij markaan yaa damaanad qaadi kara in dumarku ay heli doonaan qoondadooda kuraasta baarlamaanka ee doorashooyinka soo socda waxaan mar walba gelinaynaa doorashadii 2012 dalka ka dhacday waa inaan duruusteedii ka faa'iidaysano waxaa kow ka ah guddiga doorashadu waa inuuna ansixin iyo dabcan garsoorka Soomaaliyana la soo geliyo hay-adaha bulshada rayidka ay kor joogayaal ka noqdaan kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba oo doorashada soo socota la hubiyo inay fair tahay xalaal tahay xaq tahay ragga kaliya maaha macal dumarka kootada dumarka markaan joogno kootada dumarka oon la helin inaanan la ansixin oo qabiil masalan 8 ama 10 ama 12 lahaa oona kootadii dumarka aan banaanka dhigin oon doorashadooda qabanin oo nambarkii magacyadii guuleysta aana shahaadadii guusha la siinin inaan la gudbin waxaa sakuur garayn karo oo hubin karo waa guddiga doorashada oo la xulo guddigaas doorashadana waa inay gabdho qayb ka noqdaan oo weli nambar fiican oo gabdhaha ay ka mid noqdaan hadda ka horba shirarka oo la balanqaado 1814 ay marayaan haddii sidoo kale ay dhacdo waxay ila tahay 4 sano khibrad badanaa noo korortay 4 sano systemka xataa oo doorashadu waa kasii mugweyn yahay oo konton qofood ayaa dooranaysa meeshii hal oday uu saxiixayay oo corruptionkaad ogeyd uu dhacay agaasimaha marka la gacanta taaganayahay waarun muna isla iyadaa waxay sheegaysaa in damaanad qaad uusan jirin sida hadalkeeda ku cad waa hadalkeygan waxaan ku bilaabay damaanad qaad rasmi ah ma jiro sababahan waa anigii sheegay oo dhinaca dhaqanka iyo waxyaalaasi lamid yihiin sababaha kale ee ugu waaweyn in dumarka ay qayb weyn ka ahaanin amaba ay adag tahay in la damaanad qaado waa anagii markii hore sheegnay ahmiyadaha ay dumarka leeyihiin inay xataa dumarka ee ka calool jilcan yihiin raggu inay mataqaanaya daacadnimadooda aad iyo aad ugu sareysa maanta xaalada lagu jira ee siyaasadkana masuqmaasuq yeelihiin maadaama hadda xaalad siyaasadeed ay tahay xaalad dagaal u baahan ragga waxaa loo hor keenayaa ama front line loogu dhigayaa inay u dagaalamaan xuquuqaadka gaarka ay u baahan yihiin qabaailkaas iyo rag u fakeraya ama mataqaanaya ka shaqeynaya danaha qabiilka gaarka ah laakiin dumarka haddii la keeno more national ayay u fakerayaan qarannimay u fakerayaan taasoo laga yaabaa inay ku jirin masaalixda gaarka ah ee qoyska kasoo jeeda beesha kasoo jeeda taas ayaa
كينيس إني رج كينان إيك دور بدان دمرك هل سؤالك كلام مرك تعالى دم القاد ملقوه الكرا إن مرك واحد القاندين يو برلمانك كوتاد دمرك الهر مري أو مرك هر الجانجوي أو تردد هذا السيو مرك أسكت برج واحد قايم سدان هاي منه مرك هر بقى أنت إن دمرك واحد هلك على سكديه أنا جو حاس لا يا هاي دم القاد أنت تلاقي جم مجرو حيا لي مجرى قضب عد الدفاع على حقوقاتك إليهن قبله كلهن بقولك بس أنت ما أكمل أول وحقلنا مجران إيشيس كهذا ما سولقو ما دري كرا إن اللي يرادو مركب مركب ارتردو هذا كديب وقالو دري كرا لكن هذا إن الله تقطع والله تقني ووودنا ولا نوع عسى إن قبله إيراء عد سأمرهم باللوجل إن اللي يراد بقول يصدق كرت هالك على سكديه تاس ووودنا لكن حال روا إن لقرتو ورقصوا مالية دي أضياش أبو أي قرتان إن قبله أي أوليهن حق إني وضد كان هو جامين كرا إن مثل كلامته مثال كان ربعنا سوقته حكم إذا إن رجع مركي يقدر على ما يعني سي قبيلي مركي يقدر على ما يعني قبل الصومالية قبيل ما هو حلقة يا أبو هو يد الصومالية إني دش أفر إيشن عنق أو كلا قبيلة أو أصل الصومالية مركي حأوبة هنا إن عرور تيدي شن تقبيلة أفر تقبيلة هيد الصومالي كود ترسنيد الصومالي إني ماذا نو ذا جاي إن أنا أقول أورادي مرحلة مرحلة دولة عدالة أقسم هذا الكيس أو حكوت للدمر فردية أنا سأود سينا إن أصيد السمين أو سداد دمر كترتمية أو مشرح لماذا عم أروح رادينا يا حدان رجعنا هاي وتجير كنا سأي وحن نقدان سداد قابك وفضل نوح وح دمر كوحويان وح أباهين إن آدي اللود اللي قليه إن وح أباهيه إن مركو جهر يسكسكو أقون دمر له أيجلا لكن إني فهمان حالة كلي أما أبود إني كويلان كران محل داي نعسيا صدا إن يجلفتك وذا لقد عادي أما كذا دع سنتها إني وح هلي كران لان تسمى كران رك إن سو استعجان عدكو ديبتان سرع وقذا عدكو آد بيوبان لكن أنت بدن نيجب دوكي ماذا هدير خاركود إتاجيهن ماشى أي نيجب سو هبل بعد تاجن هبل بعد جوج سقو جوج ميد وح هلي كلتا تاسي مركو وح دبو دقة صدوم ركى لأن حقوق كومي صدوم ركى إني إذا عذاه إملا خاركود كير هذا حقوق صدوم ركى لما سينا هاي والدود سينا يا إني يرادان بيكو أضيع شر لقان كما دام لقان هدا تاع كذا sabab ma u noqon kartaa inay hor istaagto dumarka la taageero aan runtii dhaqan weyn u noqon kartaa maxay lay waxa ugu weyn ee keenayaba in maxalada ay dumarka aysan aan mathalada ku yeelanin ama kuwatooda ay ku yeelan baarlamaanka ama siyaasada guud ahaan waxa weeyaan dhaqanka ay ama taqaanay usha u haya ama hoggaanka u haya xulashada hadda wali waa lagu badiyay kontanaal waa lagu badiyay marka taa wali waxan maxad mooda inay si curyaamin doonto maxalada ay kuwatooda gabdhahay dhaqanka Soomaalida oo dhan ama odayaasha dhaqankooda lama oran karo aan odayaal dhaqan oo waxa jira iyaga laftigooda dumarka qodo dhasiya isla markaasina jacel inay qayb ka ahaadaan dumarka arrimaha siyaasadda laakiin lama sinno waxaadna moodaa dadka aan ogoleen in dumarka ay qayb ka ahaadaan siyaasadda inay ka badan yihiin kuwa ogol waata markale waxaan rabaa barnaamij markaan sanadkii 2012 waxaan rabaa sheekay yar oo dhacday inaan idin sheego ah abaar ayaa ka horeysay 2012 gabar kamid gabdhaha oo haweenka ah ayaa waxay support gareysay deegaankii ka soo jeeday inay u dirto cunto iyo biyo biilaan waa jirtay sanadkaas ayadoo gurigeeda iska joogtaa waxay yimideen ugaaskii cidaas iyo magaalada yimide oo ka qayb galay 135 asagoo rag badan tartamayaan oo lacag la orday iyo xuur qofkii xilliga dhibta qabnay naka halmeysay iyo seenayna baarlamaanka sidii ayayna hadda xil dhimaanad ku tahay wali waxaan igu maqaalay in ugaaskii uu yiri inta noolahayba qoftaas baarlamaanka ku jiraysa marka qofkii wax qabto looma fiirinayo dumar waay rag waay wala taageeraya sidaas aan rajaynayo haye mana maxaa lagu waxay taageeraa u baahan yihiin dumarka waxa u baahan yihiin horti inay dhaqaale helaan dhaqaalaha waa mid ugu muhiimsan gabadha Soomaaliyeed waxay dhaqaalaha yarka ay u hayso adeer wax yar xitaa leedahay waxay ku xanaaneysaa caruurtii ku xanaaneysaa marka inay caruurtii ku xanaaneysaa inay siyaasada dalka kaga qayb qaadato oo ay ku mid noqoto laano wala vote ku wala gata dhaqaalaha wada ognahay dhaqaal badan lama jiro marti bilin leeyahay milyaneer waaye iyo dabaqadaas uu leeyahay kambaniyadaas ayada iska leeyahay ma jirto marka waxyaabaha gabdhaha xanabi kara waxaa kamid ah in dhaqaalahaas ka kamid ah in dhaqankan wax laga gudbi karo waxaan aaminsanahay maanta hadii familkayga karaasada inaan ka soo weynaynin waa shakhsiyan inaan odayaasha hadan hoos fariisto ilaada maanta kaalintan waxaan rabaa inaan buuxiyo ma weynaayo inaan midowdaan oo arintan aad u midowdaan si aad waxina u heshaan walaahi waa wadnaa xitaa arrimahan socdo waxaan rabnaa inaan naftirkeedna kala qaadno oo ah in haweenku koontadooda ay helaan
waxa ku hoos jiro in gabdhaha yar yarkana ay ku yeeshaan door muuqda ku yeeshaan siyaasada dalka hooyooyinkeena inay nala shaqeeyaan gabdhuhuna ay u istaagaan hooyooyinka kaliya ay isku koobeen waxa la yiraahdo isku koobin gabdhuhuna inay qayb ku noqoto ayaga soo fikirkayga xoogaa waa kala duwan yahay oo taabanaya dhinaca dhaqaalaha runtii siyaasaddu dhaqaale kaliya uma baahno oo waxay u baahan tahay xeelada siyaasadeed iyo tactics-ka siyaasadda inay aad iyo aad u fahmaan ayay u baahan tahay sida raggaba ay u fahmeen dhaqaaluhu dumar badan heli kara oo heli kara kaba dhaqaalo badan ragga ayaa jira maanta oo aan haddana siyaasadda ku jirin dumar waxaa jira iyaga dhaqaalahooda ku foondeeya rag kale inay kusoo baxaan ayaa jira la ogya ee baarlamaanka keenay intay ku foondeynayaan maxaladay ay ku foondeyn lahaayeen qofkaas rag ihi maxay iyada isugu foondeyweysa inay kusoo gasho marka iishugu dhaqaalaha meesha inuu ku jira meesha ma aaminsan dad badanan haya aniga oo aan hebel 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 dhihi kara oo walaalahooda keeneen xitaa iyagaa ku guuleystay kadibna booska inta ka baxeen siiyey muxuu ahaa qofkii ragga adhaa adiga gal ayaa jira ha ayaa taas jir sama fahmi marka waxaad moodaa inay ishu dhaqaalaha meesha ku heenin laakiin ay jiraan arrimo kale ee dumar kareebaya ta ugu weyn waxa weeyaan runtii iyaga ayaa runtii kalsooni badan ku jirina la odhan karaa dadaal badan ma geliyaan inay dhinaca siyaasadda qayb ka ahaamuno gabagabadii su-aashaas ka jawaab dumar badan waxaa jira lacagta bixiya oo aan gelin haddana xilligii ugu darnaaye wadanku uu siyaasadaha kala duwan isjijiidka uu ku jiro ragga waxaan isaga hordhigaynay oo ay horteena u boodayeen inay fahmaan bal inay fahmaan ahmiyadda ay u leedahay in haweenka soomaaliyeed ay kaalintooda buuxin karaan aan u taagnayn midda kalento ah dhaqaalaha in gabdhuhu ayagoo lacag haysta aysan qof isoo saari karin qof kale ay soo saarayaan midaa jirta mid waxaa laga yaabaa gabadha inaysan iyada rabin una diyaarsaneyn inay siyaasadda dalka qayb ka noqoto laakiin reerkiio guuxaayo dhahaayo wiilkiio joogo ma adiga siyaasadda galaysaa dhaqaalaha noocaasa laakiin gabar ma aaminsani dhaqaalo buuran haysatobuuran haysato oo haddana qayb aanan ka ahayn ma qabo aniga waxaan aaminsanahay dooda hadda inay weli dabada ku hayso dhaqankii reerka hadday yiraahdaan adigii dhaqaalaha haye maxaad u horboodaysaa raggiyaa jooga taa dhaqankii ka tarjumaysaa marka waa idin mahad celinayaal waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka maxamed abuukar zubeyr guddoomiyaha xisbiga kulan mudane cabduqaadir maxamed cismaan cabduqaadir barnaamij iyo muna xasan maxamed guddoomiyaha midowda ururada dhallinyarada soomaaliyeed oo barnaamijka ayaan qaybtii sare afraad igala qayb qaadanaya mowduucuna ahaa jago ama boosinta dumarka doorka raggu ay ka ciyaari karaan sidii dumarka ay uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka 2016 la filayan ay ka dhacdo dalka soomaaliya gudaha barnaamijka waa naga intaa dib intaan u kulmi doono qaybta ah xigta barnaamijkanna waa anigoo cabduqaadir dulyar oo idin leh nabadgelyo